waxaan isleeyahay dowladda doorkeeda waa qoran yahay waa wax bulsho ku heshiisay oo dhaldhaqan geliyey maxkamadihii yaalla saldhigyadii yaalla waxaan isleeyahay hadda dowrka keliya ee dowladda iyo dadka iyo maaragtay iyo bulshada rayidka iyo dheergaradka culimmo hadday tahay u furan waxaa waaye in dadka lagu wacyigeliyey inay aaminaan sharcigooda dalka u yaalla hay-adahooda cadaaladda tusaale haddii qofka muwaadinka uu aaminsan yahay maanta qofkii gaf ugu geysta ama sawir muuqaalkiisa ha ahaado ama sawirkiisa ha ahaado ama qormo qoyskiisa laga sameeyey ha ahaado ama warar been abuurah wayna horey way u dhacday rag dad warar been abuurah laga sameeyey daraaddiis riskigay u galeen inay ka lugeeyaan Kismaayo Nairobi waxaa aqaana ragga aqaana jira oo qaarkood suxufiyiin yihiin oo waryar oo social media lagu qoray riskiga naftooda ay ku gashay ku qasbanaaday inay habeenin dhex kusii hoydaan ay lugeeyaan qofka haddii maaragtay annaga noor soomaali dhibaatada halka dhibeen haysta waxaa waaye waxaanan isku xirnay inta badan dadkii aaminaadii dadkeenu waxaysan aad loo aaminin maaragtay hay-adihii cadaaladda iyo inuu qofkii dacwo furan karo maanta qofkii maaragtay si isagoona kaa amar qaadan sawirkaaga oo nooc kale inta facebook u isticmaala qormo soo saara negatifa maaragtay kaa been sheega soomaalida badanaa option oo waxaan raadinaa blan b ahoo ah in annagana facebook aan qofkii kusoo ijaafayno dee wixii uu sameeyey wax lamid annagiin aan samayno laakiin taa beddelkeeda dowladda iyo shacabka iyo maaragtay culimmada iyo maaragtay bulshada rayidka baahda waxbarashada waxyaabaha iska kaashan kara waxaa kow ka ah arrintaasna looga gudbi karo qofkii hadda waxaa aad ula socotaan in dhibaatada ugu badan hadda gabdhaha soomaaliyeed haysata in maaragtay nin hebel hebel la dhaho in hebel hebel oo deriskaaga ah oo hooyadiis la degan tahay walaashiis la degan tahay inuu gabar soomaaliyeed sawirkeeda facebook wareejinayo maanta ama videogeeda wareejinayo wax ka soo sheegayo normal ee tahay ama qaayad isaga soo horbaxaysa ninkii oo caadi ah waxa keenaya wixii waa caadi caadi ma waxaan ka dhignay noloshii caadiga ahaydaan ka dhignay haddii laakiin qofka waxaas loo geystay gabadha waxaas loo geystay ama shaqsiga muwaadinka wiil iyo dumar rag iyo dumar ku doona ha ahaado hadduu inta baxo hay-adihii cadaaladda tago dacwoodo maaragtay qareenkiisa qabsado wixii banaanka keeno waxaan isleeyahay meediyaha soomaalidan arrimahaas aad ugu fiican yihiin way soo bandhigi lahaayeen qofka muwaadinka qofkaas dacwa lagu haystaa adduunka waxyaabaha aadka looga cararo qofkii dacwo in lagu furo shaqadiisii saameyne maaragtay inuu maaragtay maxkamad dambi ka taalo maaragtay la dacweeyo kiiskan noocaana lagu dacweeyey rekordkay gele akhlaaqiyaadkiisa qofkaas xataa shaqo inuu helo adkaanaysaa marka waxaan isleeyahay dowladda iyo shacabka waxay iska kaashan karaan in dadkii sharc maaragtay ay aaminaan maaragtay loo jiheeyo in maaragtay dadkii iyo garsoorkii ku kala baxaan oo qofkii qalad noocaas ka gala isagii inuu qalad lamida uusan gelin inuu barihii bulshada ku aarsanine uu dacwad inta qorto dadkii aqoonta u lahaa la fadhiisto uu dhaho dhibka noocaanaha familkayga ama qoyskayga ama shaqsiyadeeda loo geystay maaragtay xadgudubka noocaana maaragtay ama bara bulsho ama media la iigu geystay dacwo galaha uu furto dacwadaha waa iska daba dheeraato maaragtay iisheeg maxaa tiraahdaa laakiin waxaa xaqiiqo ah qofkii dacwo ku furan tahay isagana dhibkiisa ma yaro maaragtay kuma degdegayo marka wixii waxay noqonayaan wax qof muwaadinka uu xaq u lahaa inuu maaragtay laakiin waxaa u malaysaa in maragta dhibaatadan haysata ay tahay qofkii xaquuqdiisii inuu gacantiisa ku raadsado oo seemna noqdo qofkii facebook waxka sheega facebook waxka maara qofkii twitter wax kusoo qoro twitter looga aarsado marka meeshaas shaqadii hay-adihii dowladda iyo cadaaladda haddaana loo imaan hay-addii haddaanan de aniga adig aana kaa dacwoonin maaragtay de hay-addii hal midna inaan fahno oo intaasaan ku dara waa rabaa dadkan inay hal fahmaan muhiim waay suxufiga wuxuu lamid yahay dadka caadiga ah normalka ah tusaale ahaan hadda ninkan saaxiibkeeya ee wariyaha ee barnaamijka xiriirinaya hadduu inta qalinkaas qaata ishi iga geliyo macnaheeda lama xiri kara maaha faldembiyadu galay dibuun qof muwaadina u geystay macnaheeda shaqadiisii idaacadda shabeella laguma haystee muwaadina dembi ku haysta dadka inay aaminaan marka qofka wariyaha ee dhibka geysta inuu qof muwaadina ee la dacweyn karo xirfadiisii maaha waxa lagu haysto waxa lagu haysto waa qof muwaadin khalad uu ka galay hay-adihii cadaaladda marka hadduu dowlad u shaqeeyo iyo hadduu wariye yahay qofkii dembi qofka ka gala waxaa waa muwaadin inuu cadaaladii maaragtay loo aamino arrintaas aan ku talin lahaa.